ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Soomaaliland muwaariga Cabdi Ramadaan oo warbaahinta kula hadlayay xarunta gudiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay soo gabagaboobeen shirweynayaashii kala duwanaa ay qabsanayeen ururada si diiwaangeliyay siyaasadda. Waxaa lagu bogaadiyay guud ahaanba ururadaasi kala duwan hanaanka oo qabsanayeen shirweynayaashii kala duwanaa ay qabsanayeen ururada si diiwaangeliyay siyaasadda. Waxaa lagu bogaadiyay guud ahaanba ururadaasi kala duwan hanaanka oo qabsadeen shirweynayaashii kala duwanaa ee ka dhacay gobollada dalka, isagoo sidoo kalena hambalyaha bogaadin u diray saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna keenay wixii dokumen looga baahnaa xarunta gudiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeeddo warbixinta marxaladda howlgalka mudan ayaal iyo marwooye, waxaa 18-kii bishan Sebtembar si habsami leh usoo gabagaboobay dhammaan shirweynayaasha ururada siyaasadda, waxaana gudida diiwaangelintu rajaynaysaa inay ururada siyaasaddu toddobaadkan xarunta gudida usoo gudbin doonaan qoraalladii iyo go'aanadii ay ku ansixiyeen shirweynaha. Gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay si mug leh ugu hambalyaynaysaa ururada siyaasadda dhammaystirka hawshaas muhiimka u ah diiwaangelinta ururada siyaasadda. Sidoo kale, xisbiyada qaranka ee u cid kulmiye iyo wadani ayaa gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda usoo gudbiyey cadeymihii looga baahnaa, iyagoo si xurmo leh u ilaaliyey muddadii gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u qabatay. Waxaa toddobaadyada soo socda bilaabmi doona hubinta iyo kala hufidda qoraallada iyo cadeymaha ay gudida diiwaangelintu usoo gudbiyeen ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku. Waxaana marka hawshaasi hubinta dhammaato loo gudbi doonaa kormeerka gobollada dalka ee ku wajahan hubinta 1,000 qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay u mahadcelinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta howlihii la soo qabtay, waxayna mar labaad ku boorinaysaa dhammaan danayaasha diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda inay sii wadaan wada shaqaynta hagar la'aanta ah ee ay noo muujiyeen. Allah mahadle.